gargaarkan oo isugu jiray raashin ka noocyadiisa kala duwan isla markaana ay gaarsiiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose deegaanada Bariire iyo waliba tuulooyin hoostaga isla gobolkaasi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Cali Aadan Najax oo deeqda gaarsiiyey deegaanada Bariire iyo waliba tuulooyin hoostaga ayaa waxa uu shacabka u sheegay in ay dawladda xasuusato shacabka si lamida ay ku tala jiraan sidii looga samatay bixin lahaa marxalada ay hadda ku jiraan ka maanta waxaad markaati ka tihiin in qoys walba la siiyay raashin raashinkaas oo aan u malaynayo inuu ku filan yahay muddo kooban haddii Alla idmo waxayna daliil u tahay dawladdiinu inay idin xasuusato meel walba aad ku nooshihiin oo gobolkan ka mid haddaad baadiyaha ku nooshihiin dawladdu way idin xasuusataa haddii magaalooyinka aad joogtaan dawladdu way idin xasuusataa haddii meelo kale aad ku nooshihiin dawladdiina qalbiga idinku haysaa keliya inta idinka maqan tahay idinka ayaa idin soo adeegaysa waxay safar ugu soo jirtaa in adeeg dawliga la idin soo gaarsiiyo noloshiina dib loo soo nooleeyo runtii gargaar caafimaad mid cunto ah mid amni intaba la idin keeno dhanka kale xildhibaan Nuur Sidow Baaba oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu sidoo kale shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka qalabka sida si loo helo nabad iyo waliba nolol waarta inaad la shaqeeyaan ciidanka haddii aad ciidanka la shaqeeyaan oo nabadgelyada aad wax ka sugtaan insha Allahu ta'ala wax walba oo adeeg aasaasi ah oo idinka dhiman way soo dhameystirmayaan laakiin haddii aydan ciidankii la shaqeynin oo sidii ay tahay warbixinada aadan ciidanka ula soo wadaagin amnigiina ma sugmaayo mana suurtagelayso wafdi sare inuu idin soo booqdo idin imaado Abdullahi Cabdirasaaq Aadan Cazaari Star TV Muqdisho